الحمد لله والصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. أما بعد، اتقوا الله، اتقوا الله حق التقوى. قل الله يال وحين كترنا بشي رمضان وبشي لعبادي سني وحين تاغنها يا الله إنك أقبل وعبادوينك نوعية كالدول أنه يعني الله يقول لنا إنه سبحانه وتعالى أضيت هاي عبادة الصونك، عبادة الصلاة، عبادة القرآن، عبادة القيام كي الصلاة إنه هبين كي وتاقن هاي وهكذا. وحين سكد إن أيامها كوبا قال إيه إنه كقفا إذا يسنو عبادة قيمها بضان عبادتنا سيدي ذبا ودرجو أن أقف قدافة كرين وأن الله كرين وحقاري وقت لغا دافع عبادة وعلى قد إنكرا أدو مرفوع القلم نوضة قفا وحبال لغا قرينو أما السبية أما والا عبادة نوى التذلل لله سبحانه وإله يو أدوان كويسو يرايو خشوع دبا أولي ما دو كدن بيو يسقو قاتوحي لفري معنى فولية كان هذا وحي لو ديده نوعيه الا هذا عبادته وحكمه الدعاه بشهر رمضان اي دعايسنينو سدو الهي با ودي واذا سالك عبادي عني فاني قريب اجيب دعوه الداعي اذا دعان الى اخر الايه واياتك سوره البقره كورميا رمضان اي كدحجرتا ايات دعاء وحكمه عبادته الله خوفك عبسدا إنه كعب صنين، وقف كونه إلهي كعب صلا، وقلب بيجي سيل هاي أنا كم مغنين أو كوية، عباده إنك قلب جاب كمت، الله وحده وخافون إن كنتم مؤمنين، هدا إما الذين أنا جاي كعب صلا، مركو أدون كون إلهي كعب صلنا، عيد ولا بيجي سجى كعب صطا، هدو إلهي كعب سن وأنا، السجى عيد ولا بكعب صلا، حقيقة شرتوي، وحكم إذا الرجاء إن إنه إلهي رجينا سبحانه وتعالى. هذا العيد كلا وحكسو جيسو إلهي سي مروها النافي الله وحو أماني ملائكتا مشركين تي عربي ذي عابو ذيين وحانو تلمامي كو اللا عابو ذيو ملائكتا هي إن إيقو بي إلهي عابو ذيين أولئك الذين يدعون يبتقون إلى ربهم الوسيلة ويرجون رحمته ويخافون عذابه كو اللا عابو ذي ملائكتا يقو بي إلهي عابو ذيين وإلهي عبادة ذو قدوانيا وإلهي رجينا يا خير كيسا كنا عبسانايا استغاثة ذا كمدة الاستعانة والاستغاثة استعانة ذو حوي إلهي وقرقار لوي ديستا أذيقو أسباب تلا إيمانايا هولها كويا لا أذيقو قادنا يود دالايا أدنا إلهي بينو قرب سنين إياك نعبد وإياك نستعين إلهي وكو عابدني لكن وحانو كادونينا قرقار الله بدا سينو مروال بكدو عاي سنين استغاثتنا وقرمد إيه قرقار إيه قيل الدون إن عد قيل وقيل سواء قرقار كدون توا الله سبحانه وتعالى إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم ألا وحو الله اللي دتك مؤمنين تها مال انت بدر بل كور رمو ديبو حصوص وقتك قيل إلهي وقيل سين إلهينا وملائكة إذن كحوتي صلاة كم إذا ينوفر إنه إلهينا آد بوغو أماني قرآن كصلاة إي درجة أدوان كو كقارو آية آد فربضا وحكم إذا صومك كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلك وحكم إذا سكدة يصدق ذا سنة ووحك عن فرنانتي يديق سنمذي وحبحنتي وأنا سيبتان بشر رمضان وحيابها اللقوه لي فائدة ضبضنا وحل سوكو بكرماها نصوص آديات بيقوب بذيهين هبيني مالنا وينو دقيسنين وهناك فوائد كثيرة للصدقة فإذوين آدو بضنبانا إلا هذا الصدقة مركا قفك مسلم كاهيم مالكي سوحو أكسون يهي إنو إلهي أوليبي إلهي نكو امتحانا الضوماها كلا كفر مرن آنو وحبر ديرين وحوق يحيالا دي حرفدو ديري هاي مجرو لكن وابتلاء واختبار وامتحان الضوم كان لقو إيغيا بل إن واجبك إيا سنه إيا وحي لفرأي وكفليه إيا إن كلا
siriya caadbana waa loo bixin karaa sadaqada si muuqata iyo si qarsoon. ilaahay baa qur-aanka ku xusay labadaba waa israaciyey, in tubdu sadaqaati fa nicimaa hi wain tukfuuha watu'tuuha alfuqaraa fahuwa khayrun lakum. sadaqada haddii aad qarisaan, haddaa muujisaan way wanaagsan tahay, haddii aad qarisaan oo fuqarada siisaanna way sii khayr badanta. marka haddii meel caama lagu bixinayana muujintay ku fiicantay si dadku ay isugu daydaan oo bakhaylku shaydaanka looga fujiyo, haddii miskiin iyo faqiir la siinayana qarintay ku fiican tahay si dareenkiisa loo dhowro. xajkii baa ka mid a walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istaaaca ilayhi sabiila. cibaadadu waxay leedahay, aynu u taagannahay darajooyin kala duwan. qaybi waa faraa'idkii waajibaadkii weeye inoo yaalay oo kuwa aynu soo sheegnay ka midin, qaybina waa sunnayaashii. waxa ilaahay cibaadada ugu jecel yahay ta waajibka ah, waxa addoonkuna ilaahay ugu sii dhowaadaa oo dhowaanshaha uu ku badsadaa sunnayaasha. cibaadadu waxay leedahay shuruud lagu aqbalo oo ah alikhlaas waalmutaabaca. qofka cibaadada gudanaya waa inuu daacad yahay, oo haddii munaafiqnima cibaadada ay gasho waa burtaayo, ilaahayna wuu ka tagaayo, addoonkaa kama aqbalo. midna waa mutaabacadoo cibaadada layskama sameeyo, layskamana wanaajisto, waxaasa aniga ila wanaagsan iyo sidaasaa ila fiican iyo waxbaan ku kordhinayaa cibaada kuma ansaxdee, qofka waa lagu qabsadaa. sidaa daraaddeed in nebi maxamed laga dayda weeye calayhi salaatu wasalaam. cibaadada waxay leedahay ahmiya, waxyaaba aynuugu baahan nahay iyo qaayo iyo ujeedooyin bay leedahay. waxaana ka mid a oo ta u horeysa ah, dee sirtii baynu garannay laynoo abuuray haddii aynu cibaadaysannaba, oo addoonka alla caabudaa wuxuu gartay ujeeddadii loo abuuray. wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. jin iyo insi waxaan u abuuray buu ilaahay yidhi inay caabudaan. marka ayaamaha aynu halkan joogno waynu imtixaananno, cibaadadaasaynu ku imtixaanannay. cibaadada ujeeddooyinkeeda waxaa ka mid a hiya sabiilu lxuriyati min albaatil wa ahli, waa dariiqaduu qofku ku xoroobo. qofka alla caabudaa waa xor, qofka ilaahay diiday inuu caabudaana dad kale iyo addoommu addoon u yahay. marka iyamaa habboon inaad ilaahii weyne addoon u noqoto iyo inaad addoommo addoon u noqoto. waxa dhab ah inaad ilaahay addoon u noqoto ayaa waajiba, taasaana lagu xoroobaa. qofka yidhaahda anigu cibaadada ilaahay baan ka xoroobayna muu xoroobine, waanu isogeyna cidunbuu addoon u yahay, markay ugu yartay naftiisu addoon u yahay. cibaadadu waxyaabaha ujeeddooyinkeedii ama ahmiyaddeedii qiimahay leedahay waxaa ka mid a waa waxaa lagu helayaa annasru wa tamkiin, guul iyo gobannimo iyo cis iyo kornoqosho. dadka muslimiintii waxay ku helaan inay ilaahay caabudaan subxaanahu wa tacaala. allah wuxuu yihi alladiina in makkannaahum fi lard aqaamuu salaa wa aatawu zakaa wa amaruu bilmacruufi wa nahaw cani lmunkar walilaahi caaqibatu lumuur. dadka mu'miniinta ah wanaaggooda waxaa ka mid ah haddaan dowladnimada siiyo oo awoodda madaxtinimo iyo maamul ay helaan, ilaahay iyo diintiisay ugu adeegaa subxaanahu wa tacaala. oo cibaadooyinka kuwaa kala duwan ayay la yimaadaane ma aha dad iyagu dunye iyo anfac iyo adduunye yar ku raansada, awoodda ilaahay uu siiyey. cibaadadu faa'iidooyinkaynu ku helaynaabay ka mid tahay inuu addoonku ilaahay ku dhowaanayo, sidaa daraaddeed bay taas ka muuqanaysaa idaafada tashriifiga ah. fabashir cibaad alladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. ilaahay baa wuxuu nebi maxameda waxaad u bushaaraysaa addoommahayga, addoommo kaliya ilaahay mu odhanay, addoommahayga buu yidhi. idaafaa la yidhaahdaa xagga carabiga oo isu tiirintaa ilaahay uu addoommaha xaggiisa u soo tiiriyey waxay tilmaamaysaa inay sharfan yihiin oo dad qaaliya ay yihiin, waa kuwa waxyiga dhagaysanaya ama hadalka kiisa wanaagsanba raacaya. ujeeddooyinkeenu cibaadada ka leenahay waxaa ka mid a inaynu ku helno jannada, waa sabab lidukhuuli aljanna. ina alladiina aamanuu wacamiluu saalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdawsi nuzula. sooryadoodu waa jannada firdaws la yidhaha buu ilahay yidhi, jannooyinka oo dhan ugu qaalisan. cibaadadu walaalayaal waxay leedahay raad ka muuqanaya addoommaha allayaqaanka ah ee ilaahay caabudaya. raadkaasina wuxuu sheegayaa in cibaadadoodii la aqbalay. masalan salaada haddii aynu u nimaadno, ilaahay markuu qiimeynayo wuxuu yidhi ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. salaadu waxay u diidaa dadka dembiga iyo foolxumada, waa markay tahay salaad la aqbalay.
oo ilaahay subxaanahu watacaala addoonka uu ka aqbalay astaanteeday taasi tahay. Soonkiina sidoo kale astaantiisa muujinaysa in la aqbalay iyo raadka qofka iyo ummaddaba ka muuqanaya waxa weeye intii alla ka cabsi u yimaado. Kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Waxaa laydinku waajibiyey soon inaa ilaahay u soomtaan sidii loogu waajibiyey ummadii hore oo kale. Lacallakum tattaquun buu ilaahay, waxaana la doonayaa inaa ilaahay ka cabsataan. Cabsiyayna waxa weeye qofku inuu xumaanta iyo xaaraantana daayo, waajibkuna la weynaado, aanu fudaysanin. Sakadii sidoo kale waa tadhiir laqniyaa min ashux walfaqri, waxay kaa fujinaysaa dadkii maalqabeenka ahaa cudurrada la yidhaahdo bakhaylnimada iyo laxajecla xumada iyo adayga ayay ka safaynaysaa. Dadka fuqarada ana waxay ka safaysaa min alghilli walxasadi walbugd, qofkii faqiirka ahna naxligii uu qaadi lahaa iyo nacaybsii laabtiisa geli lahaabay ka sifaynaysa. Oo kani marka uu dhiibo ee uu dhiibo sadaqadii lagu tilmaami maayo inuu yahay bakhiil, cudurkaasi wuu ka baayo, waa ka haray. Qofkii faqiirkaana marka loo dhiibo isagoon kolba filaynin, waxaa ka baaya naxligii iyo nacaybsiyihii walaalihiisa wax haysta u qaadi lahaa. Wuu u ducaynayaa, waanu ku fikirayaa, waanu difaacayaa, waanu jeclaanayaa. Intaasina waa intaynu doonayno. Sadaqadii sidoo kale raad bay ku leedahay maalka laga bixiyey iyo waddanka sadaqada badan intaba. Xadiis saxiixu Muslim ku sugnaabaa dhegaysanayseen oo khudbadda hore ku jiray, nebigu waxa uu ka warramayay raadka qiimaha badan ee sadaqada iyo waxbixintu ay ku leedahay maalka qofka. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, nin ummadihii hore ka mid ahaabaa wuxuu maraya meel cidla ah, daruur heega weyn baa dushiisa soo martay. Waxaa hadal baa ka dhex baxaya odhanaya, beerta hebel waraabi, beerta hebel waraabi. Wuu yaabay. Daruurtii intay xoogaa yaro dhaaftay ayaa buur halkan ahoo agtiisa ahayd ama meel sanaago agtiisa ahayd ayaa biyihii ay haysayba halkaasay ku hurguftay oo ay ku shubtay. Wuu dabagalayo meeshii buu tegay, waxa uu arkay biyihii oo qulqulaya oo ililada maraya oo ninna majarafad sito uu ku duduwayo beertiisii biyaha. Su-aal buu weydiiyey, wuxuu ihi magacaaga maxaa la yidhaahdaa? Wuxuu ihi hebel baa la yidhaah. Maxaad ii weydiisay? Buu ihi magacayga. Warniyow daruurtaasaan ka maqlayay? Buu ihi daruur halkan ka da-aysay baan ka maqlayay magacaaga. Waxaan ku weydiiyey maxaad samaysaa? Dadkii kaleba waa laga soo duway, daruurtii oo adiga unbay beertaadii ku koobantay, maxaad samaysaa? Wax kale ma sameeya ee beerta midhaha ka soo baxa saddex qaybood baan u qaybiyaa. Buu qayb waan sadaqaystaa oo sadaqaan u bixiyaa, waa boqolkiiba saddex iyo soddon, qaybna masaariif baan uga dhigaa naftaydii iyo ciyaalka oo annagaa cunno, waa biishanaa boqolkiiba saddex iyo soddon, qaybna waxa aan ku celiyaa saddex meeloodow meel beerta ayaan uga dhigaa kharashkii aan ku maalgelin lahaa ee aan dib ugu beeri lahaa. Marka halkaa waxaa ka muuqday raadka sadaqadu inuu yahay mid la taaban karayo oo waaqica nololeedna laga arkayo, haddii ay tahay cuudka la haysto iyo haddii ay tahay caruurta la korinayo iyo haddii ay tahay caafimaadka dadkaba iyo dalka intaba. Meeliba meeshay ka sadaqo badan tahay ayay ka deeq iyo roob iyo barako badan tahay. Xajka raadkiisa haddaynu u nimaada alxaju madrasa, waa meel wax lagu soo barto iyo kooras la soo qaato oo ayaamaha dadka ilaahay uu ku soo suubiyo ku soo saxo. Sidaa daraaddeed baa ilaahay wuhi alxaju ashhurun macluumaat faman farada fiihina alxaja falaa rafata walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Xajku bilo la yaqaana ayaa la gutaa. Haddaba qofka xajka xidha arrimaha ha iska ilaaliyo foolxumada, dembiga iyo dooda iyo xaaraanta loo diiday iyo muranka, intaaba ha iska ilaaliyo. Macnaheedu raadkii xajka ha laga arkayo inuu yahay mid la aqbalay. Sidoo kale alamru bilmacruuf wannahyu cani lmunkar yaqi lmujtamaca min alcaqaa'id alfaasidati walcuyuub alkathiira. In dadka wanaagga la faro xumaantana loo diidaa waxay ka mid tahay cibaadooyinka waaweyn ee inoo yaalla. Haddii mujtamacu taa uu isu taago, waxa had iyo jeer ka hakada caqiidada xun iyo camalada xunxun ee ilaahay ugu cadhoodo, kuwaasaa ka hadho dadka mufsidiinta ayna way gabadaan. Markaa cibaadadaasi dadka had iyo jeer dhexdooda ay ku baahdo
dad quman oo hagaagsan oo alla yaqaan oo adaab labay noqdaan. Haddii ay taasi dhici weydana, culimo iyo caamaba canaan baa dusha ka saaran. Ilaahay reer banu Israa'iil wuxuu ku canaantay subxaanahu wa tacaala xumaanta ay isku arkayaan inaanay isu diidi jirin, weliba wuxuu canaantay kuwii culimmadooda ahaa kitaabka u hayay, lawlaa yanhaahum arrabbaaniyuuna walaxbaar can qawlihim alithma wa aklihim alsuxt labisa maa kaanuu yasnacuun. Maxay ugu diidi waayeen kuwoodii cibaadaysan jiray ee suufiyada ahaa iyo culimmadoodu hadalka dadku ay daldalayaane dembiga ah iyo bahasha ribada ee la cunayo, oo nimanka la yidhaahda yuhuuddu iyo ahlu kitaabku riba cunidda ay caan ku ahaayeen waxaa aada u fool xumaaday buu ilaahay yidhi, waxa ay falayaanay samaynayaan labada qolada. Cibaadadu waxa ay leedahay oo aathaarteeda ka mida inay tahay qidaa'u ruux, waa sahaydii ama faa'iidooyinkeedaba waa sahayda ruuxda, oo jidhkeennu hadduu raashin cuno cibaadada ayaa raashin u ah ruuxda. Sidaa daraaddeed hadduu jidhkeennu gaajoonaya intaynu soomannahay ruuxda ayaa dhergaysa. Inay ruuxdaadu dharagtaana oo ay awood yeelataana waa waxa qofka shakhsiyad iyo tamar iyo qiimo u yeela. Ilaahayna wuu ka maarmay cibaadada innaga u baahan. Alcibaadatu ibtilaa'un yuhadibu linsaan, waa imtixaan addoonka lagu shaandhaynayo oo lagu hurgufayo oo lagaga haadinayo wixii dembi saaraayo dhan. Intaasoo daliil baynu akhriyaynaa soomka iyo salaada iyo cumrada iyo dikriga in mid waliba dembiga lagu dhaafo. Waa kaa nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, wabi shan jeer aad ka maydhanayso aad ku maydhanayso maalintii inay la mid tahay salaadu. Cibaadadu waa xaqullaahi cala alcibaad, cid waliba xaq bay leedahay ehelkaaga iyo ummadda. Xaqa ugu weyne ilaahay uu kugu leeyahay ee xuquuqdoo dhan ugu weyn waa cibaadada. Sidaa daraaddeed qofku haddii xaqii ilaahay uu hirgeliyo, xuquuqda kalena waa laga yaabaa inuu fuliyo. Xaqii ilaahay haddaanu hirgelinin, dadka kalena hadh u jiidi maayo. Marka addoonka waxaa lagu qiimeynayaa kolba siduu ilaahay u caabudo. Hadduu ilaahay caabudi waayana waa laga quusanayaa, cadaaladna ma leh waxna lagu aamini maayo, waayo dulmigii weynaa buu sameeyey. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka anta alwahhab. Allahumma inna na'udhu bika min jahdi albala'i wa daraki alshaqa'i wa su'i alqada'i wa shamatati alada'. Allahumma inna na'udhu bika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' ومن نفس لا تشبع ومن عين لا تدمع ومن دعوة لا تستجاب يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وانصر المستضعفين في كل مكان يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رمضان قد أهله بالصيام وأطلام صيدا أهلا وخلا.